waxaynu halkan ka saaray dawladdii Afrika ugu xoogaweynayd waxaynu balanaa difaaca dalkeena hadii dibadda leenaga soo weeraro la taliyaha gaarka ah arrimaha siyaasadda ee madaxweynaha Soomaaliland siyaasi Cali Maxamed Waran Cadde ayaa dawladda federaalka ee Soomaaliya ku yeedhay inay faragelin ku hayso gudaha Soomaaliland oo gobolada qaar ay kiciyeen ujeedadooduna tahay inay isku horkeenaan shacabkiya dawladda siyaasi Waran Cadde ayaa shacabka u soo jeediyay inay u midoobaan cadawga Soomaaliland ku soo duulay una diyaar garoobaan difaaciisa waxaynu gaarnay midnimo waxaynu gaarnay inaan la gaarno inaan maanta marayno inaan madaxdeena inagu gacmeena ku doorano waxaynu gaarnay inaan dalkeena iyo dalkeena mideyno waxaynu gaarnay inaan dawlad noqono oo maanta Soomaaliland halkii lixdankii naga luntay inaan soo celino dadkii aynu gacanta u gelinay xornimadeena lixdankii ee 30 sano aynu ku jiray ee halganka badan inagu qaatay inaan dib ula soo noqono waxaad moodaa inay maanta inoo quuli laayihiin gobonimada iyo dawladnimada aynu haysano marka waxay bilaabeen inay sameeyaan arrimo aad u fool xun oo arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay soo gacan geliyaan oo goboladeena qaar ay kiciyaan oo ay damcaan inay isku keendiraan si ay meel ay noo soo maraan u helaan waxaynu halkan ka saaray dawladdii Afrika ugu xoogaweynayd miyaynu ku hakaraynaa dawladda yar ee daciifka ah ee lagu hayo xamar ee lilleeyo way soo buaysaa mar haddaynu raggeenu ogaanu ka saarnay miyaynu ku hakaraynaa maya marka waxaan leeyahay walaal xisbiga dhiijinina aad iyo aad baan idiin salaamayaa waxay noo ballana wadajirka Soomaaliland waxay noo ballana difaaca dalkeena haddii dibadda leenaga soo weeraro waxay noo muxuu ahaay ballana inaynu wada jirro sidiina awalba wada jirnay waynu uliya diirkeed noqono wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xamse xayid wararkalanta afka soomaaliga c b a t v واو اسبوعكيسو فيعي صاحبي ما تكيشي سما ما شاء الله صاحبي معاك كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تنبات كوش بنكرتها